وزير ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa sheegay in aanu jirin tanaasul madaxweyne Silaaniyo kaga xaray inuu ka qayb qaato doorashada madaxtinimada oo lagu wado inay qabsanto sanadka 2015 iyadoo toddobaadkan qaar kamid ah wargeysyada ka soo baxay magaalada Hargeysa lagu baahiyay warar nuxurkoodu ahaa inuu madaxweynuhu ka xaray tartankii ugu jiray inuu mar kale qabto hogaaminta Soomaaliland oo lagu celcelinayay maalmada weyto ama ilaa shalayba madaxweynuhu ma sharaxna warkaas meel alaal meel laga keenay xukuumadana kama yimin madaxweynahana lagama maqal wal sal iyo raatoonale maaha madaxweynuhu sharaxan yahay wuxuu ummadda ka iibiyey markuu doorashada doonayay keligii ahaan xilka hayn ee ummadda u qabtay ee maanta kaga dhaweeyey ayuu berita marka doorashada la gaarana ayuu iibin doonaa barnaamijka uu markii hore tartan ku galay oo maanta laga dhaweeyey intiisii badnayd ayuu madaxweynuhu ku soo noqonayaa oo ku sharaxan yahay waana u diyaar tartanka lagu soo socdo sanadka soo socda haddii la yidhaahdo inuu ka qayb galo isagoo murashaxa rasmiga ah ee xisbiga kulmiya geesta kale wasiir ku-xigeenka warfaafintu waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay shacabka Soomaaliland u soo jeedinayaan inay qaataan aqoonsiga muwaadinimada waxaan soo jeedinaynaa muwaadiniinta reer Soomaaliland inay u soo baxaan diiwaangelinta aqoonsigooda qaataan ka dhameeyaan inay yihiin muwaadiniintii rasmiga ahayd ee dalkan Soomaaliland lahayd iyagu taasaa keenaysa inaynu sheegno waxaanu nahay tareedeena sheegaysa muwaadiniinteena muujinaysa toddobaadkan gudihiisa ayaa waxa soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Silaaniyo uu ka tanaasulay inuu mar labaad u tartamo madaxtinimada Soomaaliland iyadoo madaxweynuhu aanu si rasmi ah u sheegin inuu tanaasulay Khalid Xabsi Kalsan TV Hargeysa